sida uu qoray wargeyska The Washington Post ee Mareykanka ka soo baxay ciidamada Mareykanka ee dhawaan ku soo laabtay Soomaaliya ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka ay ciidamada dawladda gaar ahaan ciidamada sida gaarka u toobaran ee danaba ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Wargeyskan oo soo xiganaya saraakiil ciidan ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Mareykanka ee dhawaan Soomaaliya dib ugu soo laabtay ay hadda ka qayb qaateen dagaalkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab looga saaray magaalooyin ku yaala Soomaaliya. Warkan waxaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ay taageero dhanka hawada iyo saxeedaba ay siiyeen ciidamada guutooyinka danab dagaalkii ugu dambeeyay ay la galeen Al-Shabaab ee ka dhacay magaalooyin ku yaala gobolada dhexe ee dalka. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee la hadlay wargeyskan Washington Post ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya jooga ay hadda u xusul duubayaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen waqtigii ka lumay intii ay Soomaaliya ka maqnaayeen. Saraakiishan waxay sidoo kale aaminsan yihiin in ciidamada dowladda Soomaaliya ee loo yaqaan danab ay shaqo badan oo muhiim ah ay qabteen. Xogaha uu wargeyskan baahinayo waxaa ka mid ah in ciidamada danab ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo loo haystay afduubka sargaal Faransiis ahaa oo dhowr iyo toban sano ka hor Soomaaliya laga qafaashay kadibna la dilay. Sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada danab ayaa u bareeray inay dhex galaan dadka deegaanka Camaara oo gobolka Mudug ka tirsan maalmo ay howlgallo gaara wadeen. Wargeyskan uu xiganayo Washington Post waxa uu xubno ka tirsan waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagon-ka ka sii xiganaya in caqabadihii ugu weynaa ay la kulmeen ciidamada danab intii ay ciidamada Mareykanka maqnaayeen ay ka mid ahayd mar sanadkii hore ay ka qayb galeen dagaal ka dhacay magaalada Gurceel oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Dagaalkaas oo la galay ciidamada cadu ahaa Arsuna wal Jamaaca oo khilaaf siyaasadeed xilligaasi kala dhexeeyay dowladdii xilligaasi ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulka Galmudug waxaa ku geeriyooday taliyahoodii iyo askar kale oo la socday. Waxa uu sababay dagaalkaasi in muddo 4 bilood la hakiyo taageerada dhaqaale ee ciidamada danab ay ka helaan Mareykanka, inkastoo markii dambe ciidamada danab ay ka fogaadeen in loo adeegsado arrimaha siyaasadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2020-kii amray in ciidamada Mareykanka Soomaaliya ka baxaan, waxaase mar kale dib ugu soo celiyay Soomaaliya ciidamadaasi madaxweynaha hadda talada Mareykanka haya ee Joe Biden. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.